madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimi soomaaliya iyo jabuuti iyo casumaad ay ku doonayeen inay yeeshaan kulan saddex geesood ah geelle xasan sheekh maxamuud iyo somaliland isdhudhigga madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ma ka dhabba oo dan baa u run sheegtay mise waxaa jira shirqoollo kale oo qarsoon maxayse yihiin arrimaha ilaa iyo haatan qarsoon ee soomaaliya iyo jabuuti ay ka gamila yihiin warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi dhowaan ayuunbay ahayd markii ay ku kulmeen labada hogaamiye ee soomaaliya iyo jabuuti magaalada jabuuti ee xarunta u ah waddankaasi iyaga oo qodobka ugu weyn ee kulankooda sababay ayna gorfeynayeen u ahaa sidii ay isu hortaagi lahaayeen heshiiska itoobiya iyo somaliland iyo sidii ay kulan ula yeelan lahaayeen madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi iyaga oo ku mintidaaya in aan is-afgaradkaasi aanu noqon heshiis rasmiya oo qalinka lagu duugin ayaa waxa ay diyaar la ahaayeen labadan hogaamiye inay ballan qaadaan wax kasta oo uu ku qancaayo madaxweyne biixi qaadista tallaabadaasi oo ahayd rajo kama dambaysa oo ay ku doonayaan addisababiyo hargeysa inay ku kala fogeeyeen ayay ku tallaabsadeen saacadihii ugu dambeeyey iyada oo ilo wareedyo hoose oo ka agdhow madaxtooyada somaliland ay warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen inuu madaxweyne biixi ku gacan saydhay dalabkooda kulankii ay doonayeen inay yeeshaan iyo qodobadii ay soo hordhigeenba iyada oo ay taariikhda ku jiraan khiyaamooyin isdaba jooga oo ay soomaaliya samaysay iyo mas-uuliyiinta magaalada muqdisho ka arrimiya oo u arkayay tan iyo intii ay somaliland iyo soomaaliya kala maqnaayeen muddada 33 sannadood midnimadii lagu hungoobay inay ku soo noqonayso si dheeldheel iyo siyaasad ah taasi oo ay laaqayeen qodobo iyo shirqoollo kala duwan oo ay u dhigayeen madaxdii wadahadallada la furay iyo diblomaasiyiintii somaliland oo iyaga ay ka ahayd kama dambays kulamada ay soomaaliya la gelayaana ka hadlayay sidii ay u kala guran lahaayeen labada dhinac ee isku biiray 1960-kii hase yeeshee dhayalsiga iyo siyaasadda waxa ay ku lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen madaxda somaliland oo markaasi u arkayay inay yihiin dad bislaaday oo diyaar u ah in wadahadal iyo heshiis ay yeeshaan hargeysa iyo muqdisho inkasta oo aanay sii haysan qodobada ay ku guulaysteen ee tallaabooyinka siyaasadda iyo khiyaamada ahi ay u suurtageliyeen madaxda magaalada muqdisho ayaa waxaa kow ka ah maamulka hawada oo ay kala soo wareegeen hay-adda ee kawo labada dhinacna ay heshiis ka lahaayeen oo qodobo dhex yiilay oo adduunku markhaati ka ahaa uu jiray markii ay gacanta ku dhigeen maamulka hawada ayaa waxa ay jeebka kala soo baxeen awood aanay lahayn iyo dowlad baanu nahay oo annaga ayaa nala aqoonsan yahay haddaba maanta aqoonsigii iyo awooddii dowladnimo ee magaalada muqdisho ka jirtay halkee ayay ku dambaysay sarrayntii iyo nidaamkii dowladnimo ee ay sheeganayeen ayaa waxa uu ku dambeeyey xasan sheekh maxamuud inuu soo dalbado wadahadal iyo inuu wax kasta u ogol yahay somaliland oo ay maanta doonayso taasina waxa ay timaadaa marka xaqiiqada iyo xaasilka laysugu yimaado soomaalida oo nidaamka dowladnimada khalad ka fahansan ayaa u haysata wax laysku muquuniyo oo laysugu awood sheegto inay tahay hase yeeshee sidaasi way ka duwan tahay oo dadku markay heshiis ku yihiin inay wax wada yeeshaan ayuunbaa dowladna noqon karaa soomaaliya ayaa somaliland u soo bandhigtay sida ilo wareedyada hoose ay warbaahinta xogogaal ay helaysaa sheegayaan inay si rasmiya u aqoonsanayso dadka somalilandna laga qaadi doono afti ay ku kala dooranayaan inay soomaaliya ku biirayaan iyo inay somalilan sii ahaanayaan madaxweynaha soomaaliya ayaana arrintaasi u soo bandhigay madaxweyne biixi isaga oo u wehelinaya madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geelle oo isaguna nafta u huraaya sidii loo joojin lahaa heshiiska is-afgarad ee madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare abiy axmed waxaa intaasi wehelinayay qodobo kale oo shirqool diblomaasiyadeed uu ka muuqday hase yeeshee lagu tusaayey in somaliland loogu danaynaayo oo aanay jiraynin awoodda dowladnimada la soo gebagabeeyey durba iyo libaaxiyeynta ka jirta magaalada muqdisho ee aan meel sii gaarsiisnayn ilo wareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan madaxweyne biixi inuu ku gacan saydhay dalabka geelle iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga oo weydiiyey su-aalo ay jawaab u waayeen iyo shardiyo aanay ka soo bixi karin madaxweynaha somaliland ayaana gaashaanka u daruuray sida ilo wareedyada hoose ee warbaahinta xogogaal ay helaysa ay sheegayaan in aan la aamini karin madaxda magaalada muqdisho oo aanay ahayn dad ballantooda ay mas-uuliyadi ku dheehan tahay sida oo kalena aanay ka dhab ahayn heshiiska iyo wadahadalka ay maanta doonayaan somalilandna ay haatan danteedii gaadhay oo 33 sannadood kadib helayso aqoonsi caalami ah oo soomaaliya ka madax bannaan
madaxweyne biixi ayaa ila wareedyadu waxa ay intaasi ku darayaan inuu weydiiyey madaxweynaha soomaaliya awooddii uu somalilan ugu cagajuglaynayay ee ku goodoominayay iyo dowladdii la aqoonsanaa meesha ay kaga lumeen iyo sababta uu ku doonayo kulankiisa maanta liminta iyo guusha uu madaxweyne biixi hayo ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya ee u dhuun dalooda dhaqdhaqaaqyada soomaalida ayaa soo bandhigay madaxweyne biixi inuu xiray saxeex madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kulankii ugu dambeeyey ee ka dhaca jabuuti kaasi oo soomaaliya ay ilaa iyo haatan ka gamilaadahay ahna dhacdooyinka waaweyn ee dhigaha dadka ka qarsoon balse keenay dhaawac diblomaasiyadeed oo dhinaca soomaaliya ah iyo qayladhaanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa cayaaray diblomaasiyad lama filaan ah oo soomaaliya uu kaga gacan sarreeyey